draamadana qaybta hore waxayna marisay iyadoo Sanyan ay soo qabanayso Yanran hooyadeed marka waxaan arkay iyadoo lugaha ka xirtay kadibna soo laalaadisay Yanran hooyadeedna way baryootomaysaa maadaama aad loo ciqaabay waxayna ku baryootomaysaa in nolosheeda loo sii daayo haddii askariga fasaxdaan gabadheeda xitaa way idin dilay ku leedahay isla markaas ay arkeen Yanran uu joogto fasalkii iyadoo booliska u keenaya hooyadeed dadkii dhammaan halka joogna aad ay u yaabayaan ama kaagayaan qaasatan Yanran hooyadeed baa dhaawacyo xun ayaa ka muuqday dadka hortoodna waxay iska dhigaysaa qof dhibaataysan oo la soo dhibaateeyay laakiin dadka marka kala yaacaan oo labadooda ay kaliya naqdaan wajiga iyo bedelanaysaa Yanran hooyadeed mar hore ay xiriir u jirto maadaama hooyo xun ay ahayd halka hooyada wax waxba ay u arkeen ay u maleysay Yanran il dhaqaale oo markay wax u baahato weer ay ku soo qaado Yanran idoo caraysan iskana faham qofka soo dira hooyadeed ayay waxay ku leedahay Sanyan ayaa ku soo dirtay Soomahan laakiin hooyada arrinka way beeninaysaa waxayna tusinaysaa dhaawacyada la soo gaarsiiyay waxayna ku leedahay Sanyan ayaa dhaawacna ay soo gaarsiisay soo diraysaa kadibna Yanran qolka markay ka baxday isla markii message qof u diraysaa Yanran oo la hadlayso Dooman iyo wiilkiisa ayaa hooyadeeda soo qabaysta arkayso kadibna sawir ay ka qaadaysaa waxayna u diraysaa Sanyan waxayna u maleysay waxay sameynaysaa Yanran inay ogaar karin laakiin Yanran meesha ay kamera ugu qarsato wax walba ay sameynayso meesha ay ka duwanaysay dhanka kale Sanyan sidii uu guuleystay kursiga company-ga la dooranayo ayaa waxay kulan khaas u qabanaysaa saddexda director kadibna shaashada ay waxay u daaraysaa sirahooda qarsoona si ay u rakaatayso sidoo kale isla goobta ay waxay keenaysaa ilmahooda ay soo ciqaabtay markay arkeen ilmahooda la soo jirdileen jilbaha iyo dhulka dhiganayaan waxayna ka baryayaan inay iska fasaxdo kadibna ay garabkeeda naqanayaan dabeedna saxiix ay ka qaadanaysaa halka Sanwu uu miraq yiri Sanyan ay garaneen meel uu jaani cirib dhigay markaas ay kooxdeeda u diraysaa si ay u soo helaan meel alla meesha joogo laakiin kama warqabto Sanwu in isbitaalka walida la geeyo oo nageeyay Abukatali haddaba Abukatali sidoo ku geeyay Sanwu isbitaalka walida waxayna ugu soo gashay kadib markuu mujaan ka soo laabanayo wuxuu arkayaa shil ay soo dhax ku galay halkan ku suxsan sidaas ay ugu faa'iideysanay oo nageeyay asagoo isla saxiixeeda koobiyay kana dhigay inay iyada meesha geysay Abukatali Sanwu dabin ay u dhigowha isla markuu saxiix walaashiis arkano uu xanaaqaya ninka uu iska aaminaya maskiinkani Abukatali wuxuu ku codsanayaa inuu siraha uu ka hayo Sanyan oo ku soo wareejiyo kadibna uu ka caawi doono inuu isbitaalkan ka baxo laakiin Sanwu dheedheel wax ku qaadamay wana ku kacaysaa isla markaas ay Abukatali meesha isaga tagayaa Sanwu noloshiisa ayaa loo celinayaa Sanwu markaa qolka uu ku jiro kuma adkaysan karo ugu dambeyn wuxuu codsanayaa inuu Abukatali la kulmo Abukatali dib ay ugu soo laabanaya si ay u kulmaan isla markaas ay wada hadlayaan teamkii Sanyan goobta soo gaarayo markay arkaan way ka cararayaan Abukatali ayaan la baxsanay Sanwu kadibna wuxuu weydiinay cadeynta goobta uu ku hayo wuxuuna u sheegay inay gurigiisa taalo markay kalanta shidaal tagaan ayuu wuxuu leeyahay suuli ayaan aadayaa dabadeedna cabaar markuu maqnaado Abukatali uu dareemay inay wax qaldan yihiin kadibna uu soo raadinaya laakiin isla markii uu Sanwu ayaa weerar ku soo qaaday baaburkiisa inuu la baxsanaya laakiin Abukatali hore ayaa arrinka ugu taxadiray maadaama telefoonka iyo baaburka GPS uu ku xirtay oo halka kala soconaya meel alla meesha tago kadibna location-ka GPS-ka ayuu soo raacaya wuxuuna imaanayaa dhismahan laakiin inta waxba sameyn Yanran ayuu wacaya wuxuuna u sheegay dagaalkooda mar hore inay ku guuleysan doonaan haddii uu cadeynta ninkan ka helo Sanwu halka iyadana u sheegayso hooyadeed in halkan timid waxayna sidoo kale halka ka ogaanaysaa inuu hore u ogaa in hooyadeed Sanwu gacanta ku soo dhigtay subaxdii xigta waxaa arkayna Sanyan oo furayso box kadibna ka soo bixinayso warqad uu ku qoran yahay telephone number kadibna qofka ay wacaysaa waxayna weydiisanaysaa inuu isxaan u sameeyo qofkii aan la garanayay waxayna u soo dirtaa sawirka Yanran iyo sawir kale oo haweeney gubanayso halkan waxaan uga cad Sanyan inay doonayso Yanran in nolosha lagu gubo haddaba su'aashu waxay tahay Yanran maxaa ku dhici doono subaxdii xigta xaafadda waxaa ku soo biiray nin aan u malaysan maskiin oo hintinayo oo noqon doono darawal baska carruurta maamulada ayaan Yanran waxay u sheegaysaa in qofkan uu ahaa darawal hore kambaniyo badan oo ka soo shaqeeyay intuuna dhaawacmin ka hor Yanran maadaama ninkan ay ka shaqaysan tahay CV-giisa ay qaadanaysaa kadibna kambaniga u dambeeyay ay wacaysaa ayadoo xaqiijinayso laakiin waxay u sheegayaan xogta 5 sano oo u dambeysay shaqaalaha kaliya inay hayaan oo 5 sano wixii ka horeeyay inay gacan ku haynin halka asiga 7 sano ka hor ay ugu dambeysay ama warqadda uu qoran tahay 7 sano inay ugu dambeysay Yanran markaan idoo carruurta soo waday waxay ogaanaysaa sidoo kale in ninkii Janta ay dhankiisa problem kale uu ka wado oo koox cusub oo shaqaalaha uu keensaday kooxda mid kamid ah nin dheer ayay ka shakeynaysaa indhaheedu ninkaas ay qabanayaan maadaama Yanran nafsadeeda u cabsanayso qof walba xaafad ku soo kororto oo qatar ku noqon karo kadib qolkeeda markay ku soo laabatay ay arkaysaa hooyadeed oo lacagta tirinayso hooyadeed Yanran markay waxay ka codsanaysaa 10 milyan inay siiso bil walba si ayna u sheegin qofka ay tahay dadka xaafadda haddii kale sirteed ay fashili doonto isla waqti xaadirka ninkii Sanwu ah wuxuu soo wacayaa Sanyin asagoo u handaday kadibna ka codsanaya inay shirkiisa dhammaan u soo taxawisho oo shirarka uu leeyahay lacagiisa ay soo siiso wuxuuna u sheegayaa qol hotelka uu ka degan yahay wuxuuna ku leeyahay kaliya waa inaad timaada haddii ay maadiidana fiidiyowga ayaa tuuraya ayuu leeyahay wuxuuna soo diray screenshot oo cadeyn u ah inuu fiidiyowga hayo warkiisna uu ciyaar ahayn sheekadan dhan Abukatali uu maqlayaa maadaama uu hore u jabsaday ninkan telefoonkiisa Abukatali markaan wuxuu ku qasbay inuu ninkan soo helo intayna Sanyan imaanin si uu cadeynta asiga uu la wareego marka hore isla markaasna Yanran ayuu la socodsiinay arrinta sidoo kale Yanran waxay ogaanaysaa kaamirooyinka ay meelaha ku xiratay in badankood ay qadka ka baxayaan qofna uu jibinayo isla markaasna goobta uu dambeeyay qofkaas jooga ay soo aadaysa haday timaadana way weynaysaa laakiin waxa uu malaysaa qofka inuu meel daawanayay uu iskaadgaad ku hayo isla markaas ay meel ku sugay markay soo gaartay uu gadaal ka soo weeraraya inta isdagaalayna haarayo waxay ku arkaysaa inuu ku leeyahay dhanka bidix ee xabadkiisa isla markaas asigoo ceejo ku dil rabay ayaa Doomin ka soo gaarayo ninkana wuu baqaya kadibna goobta ayuu ka cararaya
labadoodna waa cirsanayaan laakiin ma qabanayaan oo malay ku baxay weynayaan goobtan ay taagan yihiin oo goobtii shaqaalaha ku meel gaarka ay deganayeen oo janta u keenay taasoo shaka ka gelinayso inuu shaqaalaha ka mid yahay qofkan soo weeraray markaas ay waxaan arkaynaa sidoo kale Heiji inay meel goobta ka dhaweeyay waxyaabo ay ku hadlayaan dhageysanaysay Yanran guriga markay ku soo laabato waxay sii fiirinaysaa kaamirooyinkii wax ay duubeen markaas ay si lama filan waxay ku arkaysaa Heiji oo warkooda dhageysanaysay luqna ku gambaneed dhanka kale Abukatili wuxuu soo gaaray hotelkii isla markaasna wuxuu arkayaa waardiyihii Shanyu si tartiib ah inuu duraacayaa Shanku wuxuu arkayaa qofka oo meesha soo gaaray inuu yahay waardiyihii walaashiisa in halka imaaneen aad inuu u caroonaya arrinkaani maadaama bodyguardadii banaanka ay taagan yihiin albaabka banaankiisa Shanyu markaa meesha ayuu ku xaniban yahay mana garanaysi oo u baxo isla markaas ayaa loo yeelay caawinayo gambaleelka digniinta dabka ayuu daarayaa asigoo ku qaylinaya dab ayaa meesha ka kacay kadibna dadka dham ayaa ayagoo naxsan qolka ka soo baxayo Shanyu arintan ayuu ka faa'iideysanaya kadibna meesha ayuu ka dhuumanaya isla markaas Abukatiyo ka daba carar isdhahay ayaa qoladii gaangistarada madax ku dhufanayso wayna afduubanayaan maalintii xigtay waxaan arkeenaa Domin oo weydiinaya shaqaalihii kale inay garanayaan qof har ku leh xabadka bidix qaybta sare laakiin cid uga garanaya tiraha iyo weynaya habeenkii xigtay isla ninkii kaamirooyinka jibinaya soo laabanayo laakiin waqti xadarkan Domin iyo Yanran ayaa labada gees ka soo galganayaan oo waa la qabanaya gees ayaa laga istaagaya markii qabtaan Hariti ay ka fiirinayaan kadibna way ka weynayaan waxayna ka ogaanayaan in ninkan shaqaalaha ka mid yahay oo Gentai wuxuu sheegay qof inuu online kala soo xiriiray kadibna lacag u siiyay si uu kaamirooyinka u baabi'iyo halkii kaamirana 50,000 oo u ballan qaaday ma garanaysa markii dhahan wajigiis kuligay ma arkin ayuu ku leeyahay dhanka kale waxaan arkaynaa Abukatili oo u xirxiran qoladii gaangistarada ahaa waxayna weydiinayaan Sanwu meesha uu ku dambeeyay maadaama Sanwu uu lacag ku lahaayeen ayaga balanta waqtigeed inuu ku bixiyay la soo dhaafay isla markaas ay Abukatili wuxuu soo bandhigayaa deal inay u soo qabtaan Sanwu naftiisa haddii ay u soo qabtaana uu sii doono 100 milyan 50 milyan hadda uu hormari doono isla markaas ay dealkaas ka helayaan isla markiina way sii deynayaan Abukatihi isla markuu lacagta u shub isdhahaynayaan Yanran ayaa waxay u soo diraysaa sawirkii ninkii jiiska ahaa oo darawalka baskana ahaa ayadoo doonaysa inay xogtiisa u soo ogaado kooxdii gaangiska ahayd ayuu tusinayaa wuxuu ku leeyahay 100 milyan oo kale waa ninkan haddii arrin faarihiisa ogaataan Sanwu markaa wuxuu diyaarinayaa qorsheynaya inuu meesha ka baxsado nin odaya ayuu tagayaa ku dheeray baasaboorada fake sida loo sameeyo wuxuu ka codsanayaa 3 maalin gudaheed inuu u sameeyo baasaboor si uu wadanka ugu baxsado maalintii xigtay Heiji oo socotay ayaa waxay kama u arkaysaa darawalka duudkiisa oo haara ku yaalaan isla markaasna waxay u cararaysaa xagga Yanran si arrintan u socodsiiso laakiin Yanran ayaa su'aal ka horkeenaysa oo ah sababta noo soo daba raacaysa maxay tahay mar walba Heiji iyo Yanran inay ka shakasanta hadii aragto way ka tala baxaysaa inay arrinka u sheegto intay fiirsay ay ka tagaysaa isla markaasna waxay raadinaysaa darawalkii baska Heiji isla markaas waxay message u diraysaa harfaanka gaadgaada oo jeclaa ayadoo ku dhahaysa 5 daqiiqo gudaheed igu soo wac maadaama ninkan nafsadeeda ugu baqayso isla markaasna darawalka waxay weydiisanaysaa inuu guriga u qaado waxayna isku dayaysaa inay su'aalo weydiiso si ay baaritaan ugu sameeyso inuu ogaato xogihiisa laakiin lama socdaan ninkan darawal caadi inuu ahayn uu yahay nin dilaa ah oo Shanyan ay soo dirsatay qofka loo soo diray inuu dilan inay Yanran tahay qorshihiisuna waa Yanran inuu nolosh ku gubaa Abukati ayaa Yanran soo wacay kadibna u sheegay inay koox gaangiska ahaa ninkan soo ogaadeen xogta laga hayo xog ka duwan ay soo ogaadeen waxayna ogaadeen ninkan dambiil weyn inuu ahaa ugu dambeyn runtii qarsooneed ayaa banaanka timi Yanran markaa waxay ogaatay ninkan inuu soo diray inuu dilo Shanyan ay soo dirtay Yanran darawalkii ay message u diraysaa si uu ugu kulmo 9 habeenimo qolkeeda markaa waxaan arkaynaa darawalkii oo soo qaadanaya gas kadibna qolkii soo galay Yanran joogtay isla markaas Yanran oo meesha ku sugaysa ayaa qoray ku qabanaysa bistooladii ma haysatay maadaama ninkan dilaa qatar uu yahay xirfadle dilaan oo ahaa isla markii uu boobsiinaya oo Yanran qoragay ku tuuraya cirbada inuu ku duraya soo xayso kadibna wuxuu xirxirayaa gas ayuu guriga ku balbalaya si uu u gubo isla markaas ayaa Heiji goobta ku soo gaaraysa oo badbaadinaysa Yanran madaxna ku dhufanaysa darawalkii ayadoo isdhaysan Yanran ka fur xariga ayuu darawalkii soo kacaya kadibna midi ayuu hool leeyahay oo Heiji halka ayuu midi ku gelinaya Heiji oo sakaraada ayuu meesha ku tuuraya Heiji markaa inoo sheegay in dhamato ma garanayno isla markaasna bistooladii ayuu soo qabsanaya kadibna Yanran ayuu madax u aadinaya haddana Yanran nolosha inta ku dambeey doonta la soco qaybta xigta si ay u ogaato sheekada meesha ku dambayso daalkana la soo gaartan muuqaalka lagta noo saar daayanagu cusubtaan subscribe wixii raayana noo haysan halka nagu reeb bye bye waa inoo qaybta xigta